waa mar kale iyo banaanbax cabasho ah oo ay muqdisho ka dhigayaan qaar ka mid ah shacabka deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dil dhowaan deegaankaasi loogu geystay dad kor u dhaafaya 7 ruux oo la sheegay inay dileen ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM oo dalka joogo in muddo ah. Laakiin ma u dul qaadayno in dadkeenni la gubo. Saasa maalin walba jidadku u taaganahay. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb galay banaanbaxan ayaa sheegay in mar kale ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay kaga soo jawaab celiso cabasho ay ka qabaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Hadday beddeshay mandate-kii ay ku timid dalkeena kuna joogtay oo ahaa inay dadka badbaadiso shacabka, hadday u beddeshay inay shacabka layso, annaguna waa beddelna mandate-kii, waa inay naga tagtaa dalka, annaga iskale nalama laha. Wixii ay ku timidna iyadaa beddeshay, xasuuq kama aqbalayno, ma yeelayno, ma ahan markii u horreysay, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, waa in ka badan 10 jeer. Tani waa xasuuq wadareed. Mar labaad ay ku dartay inay meydka gubto sida ninkii ka horreeyay 7 qof oo kale 8 qofood si arxandara ayaa loo dilay. Waxaan dowladda ka codsaynaa oo ku abahaynaa, waxaan ka codsaynaa madaxdaanya Sharaf Tale, waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo qabtaan. Waa guddoomiyaasha gobollada, waa madaxweynayaasha gobollada, waa ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha. Inta maaragtay Sharaf Tale oo anuga meesha nagu ilaaliyaysay oo shicibkeena ahayd oon anukuna ilaashaysay oo waardiyaha naga aheeday, waxaan ka codsanaynaa, waa daalnay hilbahaanyo meel bay ay ku jiraan 22 maalmood. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in naloo kaga qabto dadkana la kaga dalan. Xukuumadda uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi heer wasiiro ah u saartay baaritaanka dadkaasi la sheegay inay dileen ciidamada Midowga Afrika qaybtooda Uganda. Guddiga uu ra-iisul wasaare Roble magacaabay waxaa qayb ka ah wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo gaashaandhigga, waxaana kulamo ay la qaateen safiirka dowladda Uganda oo fadhiya Soomaaliya si dadkaasi cadaalad loogu helo. Waxa uu banaanbaxan ku soo aadayaa xilli laga dhowr sugayo guddigaasi. Raage Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.